habeen wanaagsan daawadayaal halkani waa raadiyo hay telefishinka city aniguna waxaan cabdicaziz heykal qodobada aad ku maqli doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare roble oo muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka duqu muqdisho oo kulan gaar ah la qaatay safiirka midowga yurub faysal cali waraabe oo ka jawaabay hadal uu jeediyay madaxweyne farmaajo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne qorqor oo gaari gaalkacyo sii hayaa wasiir gargaarka oo muqdisho kula kulmay madaxda hay-adda fosco magaalada buuhoole oo si islaqaan ah waddo loogu dhisaayo intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooga koran hadda asagii oo fidsan ra-iisul wasaare roble ayaa muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka waxaa warbixinta inugu sii anbaqaadaya wariyaheena maxamuud daacad maxamed xuseen roble ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka qaramada midoobe midooda yurub iyo midooda afrika waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii wada shaqeyn u dhexmar lahayd xukuumadda cusub oo soo dhisayo ra-iisul wasaare roble iyo arrimo kale sida uu sharaxayo siyaahayaha wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawd ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble maanta oo maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeeyaha qaramada midoobay James Wan dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga Sweden Ingiriiska Shiinaha AU-da wakiilkooda dalka Jabuuti safiirkooda safiirka xogeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Union-ka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto waxaa la yidhaahdaa xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu hambalyeyn maxamed xuseen roble ayaa bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanayo hay-adaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo arrimo kale maxamuud daacad raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho maadsan idaacad duqa muqdisho oo kulan gaara la qaatay safiirka midowga yurub ee soomaaliya warbixinta waxaa inoo haya wariyeena guux gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka midowga yurub u fadhiya soomaaliya ambassador nicolas berlanga martinez mas-uuliyiintan ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xoojinta hor u socodsiinta mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimada dalka ee ay wado midowga yurub dib u dhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gudaha dalka
gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intaas kadib, mas'uuliyiintan ayaa kormeer ku tagay xarunta dhalinyarada ee degmada Shangaani. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxuddin Dalxa, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankan dhexmaray duqa Muqdisho iyo Ambassador Berlanga. Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay safiirka EU ee Soomaaliya, Mr. Berlanga, ee wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xoogan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaar ah waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay markaysa kor u qaadista shaqo abuurka iyo xirfadaha marka dhalinyarada. Ambassadorka ayaa soo dhaweeyay arintaasi, waxaana ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir, magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya 2020 iyo kan dhalan doona ee 2021 inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyay arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira matalaadda dadka Muqdisho degan labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul marka ay soo doorteen si furan 17-ka degmada gobolka Banaadir, sidaas oo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishanka City, Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka hadlay kulan uu ku furay magaalada Muqdisho. warbixinta waxay inoo sii anbaqaadaysaa Baxsan Bilan. Gudoomiyaha aqalka sare Sentraal Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa daafuray kulan xogeyaasha guud ee baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha oo furay kulanka ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay kulanka, waxa uuna sheegay in si wada jir ah loogu shaqeyn doono bulshada. baarlamaanada dowlad goboleedyada aan ugu imaado kulan ay leeyihiin arrinta muhiimkii waxa weeye, horta kolka ugu horeysa ma aha annaguna inaanu idin baranayno, idinkuna waad isbaranaysaan. hawlaha idinka dhexeeya muhiim ah oo ay tahay inaad si wada jira ugu hawlgashaan. waxaan isleeyahay baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu waa lagama maarmaan inay wada shaqeeyaan, iskaashadaan, xog laysa siiyo, si fiican laysugu xirmo oo dalkan xaggee buu u socdaa su'aasha ah inay noqoto in meel laysla dhigo oo si wada jir ah dalkan horumarkiisa iyo midayntiisa hadda waynu kala firirsannahay sidii loogu hawlgeli lahaa. waa arrin dhammaanteen hortaalla oy tahay inaynu iskaashanno, si wada jira uga shaqayno. khudbo dheer inaan halkan isu taag ma aha inaan intaas aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin hambaliyo shaqo wanaagsan iyo wadajir isku duubnaan aad iyo aad baad u mahadsantii. hawshiinana kolka waa idiin furan tahay, aqalka sarena ku soo dhawaada. aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada ku soo dhawaada. waxaan isleeyahay wuu cusub yahay, wuu inagu cusub yahay, laakiin mustaqbalka raad lagu shaqeeyo oo ah aqalkan doorkiisa bal raadkaas inaan ka tagno kulley hadda waa dhammaadkani, laakiin aqalka dambe ee dhismaya iyo dowlad goboleedyada baarlamaanadooda iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ayba inay wada shaqeeyaan, si fiican wada shaqeeyaan, waa ku dadaali doonaa. aad iyo aad baan inaan raad ka tagno ugu dadaalaynaa. waad mahadsan tihiin. kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoona arrimo dhowr ah looga hadli doono.
بحسن إبراهيم عبد بحسن بلن راديو هاي تفي ستي مقالة مقدشو فيصل علي ورابع أياك جوابي هذا الوجه ذي بدحبين فرماجو مركلة عمر قوي يركن فرماجة سي قالت كوي مقدشة انجينير فيصل علي ورابي قدوميها حزبك معارض كاه اعيد سومالي لان اياه كجبابي هذا الوجيدي مدحوين فرماجو هادبا نيدن حسوسيو هذا الكيو مدحوينها جمهورية فدرال كاه سوماليا جيدي اسلامر كان اوكف العلي انجينير فيصل علي ورابي هقاميها حزبك اعيد انقا مياه كم سورة إلا باجي كل مدي انو بلاني ان waxaan oran karaa labada dhinacba anaga qaybteena waa qiraya waa ka gaabinay sababtan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed marka taasa qayb ka ah inaan ka gaabino laakiin mid ogaada hawshan hadda ma bilaaban waxay bilaabatay laba sano iyo bar ka hor ayay bilaabatay hawshan laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii لو هلاي مرنا وده هذا الك وجوكسنا هاي أروى واجع قانت هنتي واجع قانت هاي ما هو سياسة هي إلكشن لو قالوا كوين تاعي ومصير صومالي وي ومستقبل صومالي وي وعروت ثانية مستقبل كذا وح سياسة إيو وح إلكشن وح كوين وي مركو وح تاجن قف الله قف كي مسؤوله أو ضمير صومالي له وحوي إنه ويستاجو وده جركة يمنما الصومالية سؤال شيء روضة هذا الشيء سولي السنة يلاكشن كذا روضة سؤال شيء هذا وعدكتها كم جوابك الرهالي قوه هقاميها حزبك أعيد فيصل علي ورابي أو هذا الكم دحوين فرماجو كفل عليني أيها الشيء إن صومالي لان أي دباتو إن كلا دوبان كلا كلان تاي صوماليا بلسي أي مانتا نصيب دروتا هاي إن لي راه ذو وحاوضة هدليا سوماليا إيا سومالي لان السيدة أو هذالك أوردقي شعبك سومالي لان أيوه باقي إن أي إلا شدان مدن مدودة يركن فرماجة السيدة قالت كويمي مقدشة كوحمي أي يدي سومالي لان اعتراف مايو وردوا نصيب درو سومالي لان اعتراف كما بريسو فرماجة أدير كيف أورين شري مدنمو دخلك مكلي سعيد دخلك دوين كحوب بنا وانا كقاعد دخلك يجي سمعنا كعمتانو كدينا ديك يديد بانو blood and sweet بانو خرني كعمتانو كهينا أدير كاوي حكا وحبني جي قادو يديار له ما عارضش شقي صديال بوكاني بنبوي من ردعي بنان عد بان مرني بنان عد أيام مرني أنك المدى حمر كسر تراه البريك تيجي سو أتقح من تكوت هاي وحباء كسر قاعد مينه وحنا تشانس كسيه وحوي وطلع حمانته في يو إس إي طلع حمانته ده إيه هو كان حمانته سو مالن يا كسيه سو مالن ده كده وهاي سطة قالت بين الله دلاب فريستو الدونك كرسي كفر ده قالت بهوي لا وين ولا دلبني لا هو دلب دلبني دلوا وشرين من المشرو كي أين شيرين بالسيا كرسي وان كده بتكينا استجنا وان تكسرنا سيد تايوان لوج ساري يونايتد نيشنز كا بلا واحد كا قاعدين لتكسر على الفريسن جيت ليه راه قرط بال فريسن تين اتعرف ناس كمان واسك تيجي سمعتش أنا إن شاء الله تعالى سلسان يقولون يا ولا ما سنتين هذه أدوا ما سنتين دلكينا إلى شدة حريدين إلى شدة شن صوم ما دمي شرته تين وما تين وانا هيسننا تين وانا هيسننا من يور بيزنس بالله تودي بقى تودي من هيسن مقدش الصومالي ما شرتو شن مدحوين ليه مدحوين لبي لواطن عيدا ما وششيا أي شيء حاجة شو كان ودود وشيء جبته أم صوم بايل على لسه ما قولي صدق كم بقول كم بحكره قصو إن لا إن لا إن لا حليا ها تجمع وليه هاي وكذا سعودا شرعي ما شرتو تولي وليه ما كنا نسيب دره يعني ما أنت في الصومال سام فريستا أي واحد خسارة وين أو مغشى وطمة يريد بنادر أي سمية قالت كو قوينة إن شاء الله وانت سيد أخصاد وقلت تقي عمر قوح راضي يا تلفزيون كسيتي مقدشو وبدو هو قامينا يوم مدحوين قرقر أيا قاري مقالة قال كعيو مدحوين هم مامول كبريتك قلمدو مدوني أحمد عبد كاري يبدو هو قامينا أيا قاري مقالة قال كعيو إيه حرونتك قبل كمدو انتو سنقارين قال كعيو
ayaa waxa uu socdaal ku maray deegaanka Galinsar ee gobolka Mudug, halkaas uu kulmo kula qaatay odayaasha dhaqanka degmada. Madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana afaafka hore ee magaalada si diiran ugu soo dhaweeyey maamulka degmada iyo shacabka iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda. Madaxweynaha waxaa socdaalkan ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumeysiga iyo xiriiryaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Cadaado oo labadii maalmood ee la soo dhaafay uu ku sugnaa halkaasi oo uu kulamo kula lahaa waxgaradkii iyo odayaasha dhaqanka, isla markaana uu kala hadlayay arrimaha la xiriira xoojinta arrinta dib u heshiisiinta. Ka hor inta uusan madaxweynuhu soo gaarin magaalada Gaalkacyo, waxa uu soo maray degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kulan kula qaatay waxgaradka, isla markaana ku dhiirigeliyey inay u diyaar garoobaan qabsoomidda gogoshii dib u heshiisiinta ee uu madaxweynuhu iclaamiyey intii uu ku guda jiray socdaalkii nabadda bishii shanaad ilaa iyo bishii lixaad. Madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo waxa uu u yimid arrimo la xiriira adkeynta nabadgelyada, isaga oona markaasi kulamo kala duwan la qaadan doona waxgaradka, isagoo sidoo kalena soo xiri doona tababar ciidamada daraawiishta oo halkan lagu soo gabagabaynayo, tababarkaasi oo furmay bishii lixaad ee sanadkan. Waa mahadsantii. Qoor ayaa la filayaa inuu kulmo la qaato hoggaanka degmada Gaalkacyo oo uu kala hadli doono arrimaha amniga. Cabdicaziz Haykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Sihaya wasiirka gargaarka ayaa Muqdisho kulmay madaxa hay-adda Fosco. Warbixinta waxay inuu sii ambaqaadaysaa mar kale baxsan bilan. Xamse Saciid Xamse, sihaya wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kula kulmay madax hay-adda Fosco ee maalmahani magaalada Muqdisho ka waday qaybin deeqa iskaga soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK. Waa marka hore inaan u mahadceliyo gudoomiyaha hay-adda Fosco, loo yaqaano Voice of Somali Community, waa codka jaaliyadda Soomaaliyeed, xarunteeda weyneed ee tahay UK magaalada London. Hay-addan waxay dhowr jeer inaga la shaqeysay si wax ugu qaban lahayd barakacayshan magaalada gobolka Banaadir. Aad baan u mahadcelineyna hawsha ay soo qabteen dhowr jeer. Waxaan rajaynayaa inay meeshooda kasii wadaan ay mustaqbalka dambe saas u shaqeeyaan. Maxamed Cali Axmed, wakiil hay-adda Fosco, ayaa ka warbixiyey deeqihii kala duwanaa ay soo gaarsiiyeen gudaha dalka. Hay-adda Fosco markii ugu horreysay waxay 2018-kii raashin baanu qaybinay inuu degmooyinka ka qaybinay sida Waaberi oo kale, Warta Nabadda. Haddana sanadkan ilaa bishii labaad waxaanu wadnay arrimo sida raashin qaybin, oo raashin aanu keennay oonu ka qaybinay degmooyinka Wadajir, iyo aanu ka qaybinay wasaaradda gargaarka saamaha iyo hargaanka ka qaybinay, iyo waxaan kaloo walaal sameynay COVID-19-kii oon iyadana Wadajir iyo degmada Hodan ka qaybinay 200 qoys maskiyadii iyo qalabkii loo baahnaa COVID-ka looga hortagi jiray aanu ka qaybinay. Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, raadiyaha TVga City, magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoole ayaa si rasqaan ah ku dhisaya wado laami ah. Shaqada feeskeeda ugu dambeeya aanu ku jirno waxaanahay wax liyaa urur oo wax liyaada ay isku daydo inay wax hagaajisato. Waa bulshada magaalada Buuhoole oo islaqaan ah ku dhisaya wado muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kaalin wax ku oola ka qaadanaya dhismaha wadadan, sida ay sheegayso gudoomiyaha ururka Taladoon iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka. Xaafada Xajiirad aadana magaalada Alla Subxaanahu wadadaas waqti dheer bay nagu qaadatay in aan u hawlgalo hawsheeda oo wax u ururino, iyadoo waqti badan nagu qaadatay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay noo bilaabatay dhismaheedii. Waxaa gadaasheena taagan wacada qofti ka shaqeynaysay wadadan. Wadadan dhib badan baa naga soo martay, juhdi iyo dadaal badan baanu ku bixinay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wada midha dhasha oo long term dadkeenu u isticmaalo, isla markaana u yeelato nacfi weyn oo la taaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoole,
خاصةً إن تدك حافد حاتير الدجن يقعد لي إذا قعد لي ذو برول بيل حسوا وبهين وادك مركز توان وهول سوتشان أنك عن قبته إن الله يبركيه إن هوان كان الله يبركيه أدي أدب يسوق يقرب تيجان مرول بام تي أو فيسبوك دمبي سيا إن سوى عم بيوسعطة وطاو وحلي وطاو هذا إن قريبا كم بضم بوا وحلي على قاتي وحنودي موائير إن مرك الحمد لله وحاسين بضم ما توا وحلي على عن وحلي على وشقد فيس كده قدم بيان كتشرنا إن وحن هاي وحلي أور أو وحلي على أي سكوت ده إذا وحقة تسيتو سيفود بوحكو قبسن كران إن بس هو حنا كم كان وحلي لورن شيء سحلقان أو وحلي على إن سحلقان ملهاينين إن وحلي حاجة تسينا مجال دينا een waxaan u baaqayaa dhamaan bulshada reer buhoole in wax la yiraado een ay nagu taageeraan wadadan iyo dhamaan wadooyinka loo ansalaynay insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo wax la yiraado wadadan markay dhamaato aanu aad bilowdeen kuna ay soo socotay shaqadu maanta waxaan ku jirnaa jawi een waqtigii intii ugu dambeysay xalafti galeysay een waxaan ugu mahadcelinayaa cid kasto ka qayb qaatay barnaamijka wadada cid kasto garab istaagtay cid kasto waqti iyo dadaalba ku bixisay een bulshoweyntana waxaan ugu bishaareynaynaa wadadan ka balan qaadnay aan dhisayno een ururka taladoon ay ka balan qaadeen inay maanta een waqtiga ugu dambeeyay ay marayso een marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshoweyntu inay soo xilqaamaan si ay dhalinyarada ururka taladoon isku xilqaameen insha Allah waxaan rajaynaynaa si fiican ku soo gabagabowdo een waxaan halkan marka aan mahad ballaaran uga jeedinayaa hooyooyinka buuhoole oo ahaa dadkii u horeeyay aan ka bilownay qaadan ururinta khaasatan hooyooyinka degan xaafada Xaajiire Cabdi Aziz Haykal raadiyaha telefishinka City magalada muqdisho halkaas ayaan ku soo afmeerna warka haweenimo waxay la socodsiinayaan aniga cabdi axiis haykala dhanka kamerada waxay iga qaabeynaysaa saaxiibkii maxmuud daacad